xildhibaanada golaha shacabka oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta la horgeeyay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya xaruntooda Villa Hargeysa ayaa khudbad ka jeediyay isagoo kaga hadlay khudbadiisa inuu wax badan ka qaban doono arrimaha amniga doorashada dib u eegista dastuurka dhaqaalaha dowlad wanaagga dhab u heshiisiinta iyo iskaashiga caalamiga ah sidoo kale waxa uu ballan qaaday xukuumad tayo leh inuu dalka u soo dhisi doono taas oo ka bixisa marxaladda kala guurka uu ku jiro guud ahaan xildhibaanada soo xaadiray kulanka waa 215 xildhibaan wax diiday iyo wax ka aamusay toona ma jirin 215 xildhibaan ayaa cod ka siiyay sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan labadiisa ku xigeen Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalla Cabid ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha cusub ayaa loo dhaariyay xilkiisa waxaana madasha ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed